aasaasayaasha ururka rajo ay ka doodayaan ujeedada ama himilooyinka iyo ujeedadii loo aasaasayo ururka rajo. Marka hore waxaan ku salaamayaa aqoonyahanka cuqaasha haweenweynaha iyo aqoonyahanada isugu jira. Waxaan ku salaamayaa saadada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii cabdulaahi axmed inoo sheegay, ururka rajo waxaanu aasaasaynaa oo aan u abuuraynaa inuu yeesho ujeedooyin ka duwan ujeedooyinka kuwii hore xisbiyadii hore ay u shaqaynayeen. maadaama maanta Soomaaliland maraysa 30 sano oo ay soo jirsatay bulshadeeda iyo dhalinyaradeedna ay koraysay aqoonyahankeedu, marka waxaan si degdega u dulmari doonaa ujeedooyinka iyo himilada. inta aanu anagu iminka soo qorqornay, deedna waxaan uga bixi doonaa ka soo qaybgalayaasha iyo aqoonyahanada in ayaguna rayigooda ay ka dhiibtaan wixii lagu daray la nawdgareeyo, waayo weli waxaan ku jirnaa discussion iyo dood baynu ku jirnaa, weli waxba maynaan goyn. waxa wax lagu jarayaa waa marka la qabto shirweynaha aasaasayaasha ayaa lagu asixinaya. Tokoobaad, ururka cusub ee wax ee rajo waxaa loo aasaasayaa in la abuuro platform siyaasadeed oo qof kasta oo reer Soomaaliland ah oo hal siyaasadeed leh mudanna in dadka iyo dalka uu hogaamiyo uu ka tartami karo. Number 2, in la helo nidaam siyaasadeed oo ka fayow dhammaan dhaliilaha ragaadiyay nidaamka siyaasadeed ee dalkeenna iyo xisbiyada jira maanta. Number 3, waxaa loo aasaasayaa ururka rajo in la abuuro nidaam siyaasadeed oo ku salaysan wax wada yeelasho cadaalada iyo ugu dambeyntii dadka chance loo siiyo inay codkooda ku xushaan hogaamiyihii ku hogaamin lahaa himilooyinka iyo xaqiijinta ay lahaayeen himilooyinkooda xaqiijin lahaa, iyo in barbaarta maanta iyo tan beritoba loo carbiyo hogaaminta dalkooda. intaasi waa ujeedooyinka loo aasaasayo himilooyinka iyo aragtida rajo. barnaamijkeeda qodobo kooban haddaan ka soo qaadano, waxaa ka mid a ururka rajo wuxuu ka shaqayn doonaa xaqiijinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo ka howlgalaya sidii uu aqoonsi ahayd, sidii loo aqoonsan lahaa qaranka iyo waddo kasta oo lagu aqoonsanayo inuu ka shaqeeyo, iyo cid kasta oo ka shaqeynaysa in loo shaqeeyo. ururka rajo waxaa ka shaqayn doonaa insha allahu tacaala midaynta shacabka Soomaaliland si loo helo qaran la wada leeyahay. Number 3, ururka rajo waxa uu u taagan yahay ilaalinta sareynta xeerarka dalka iyo dastuurka, kaasoo muwaadiniinta Soomaaliland u damaanad qaadaya xorriyadda dhaqaale, mid qowl iyo mid diineed. intaba ururka rajo shacabku wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa ururka rajo, wuxuu si weyn uga qeyb qaadanayaa ururka rajo shacab, wuxuu ka qeyb qaadanayaa waddo kasta oo loo raadinayo ictiraafka Soomaaliland. ururka rajo waxaa qorshihiisa ugu horeeya ka mid a in dalka Soomaaliland laga cirib tiro shaqo la'aanta, faqriga, qabyaaladda iyo sinaan la'aanta shacabka reer Soomaaliland. Number 6, ururka rajo shacab isagoo kaashanaya aqoonyahanada sharci yaqaanada dalka wuxuu qaadayaa olole lagu abuurayo xeerkii lagu cirib tirayay musuqmaasuqa iyo hantiluusiga, kaasoo aan weli ka soo bixin hay-adaha xeer dejinta ee dalka, si qof kasta oo musuqmaasuq kula kaca ama iska cuna hantida bulshada lahayd ka qaada hantida bulshadii lahayd ka qatan tahay loo mariyo cadaaladda.